بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي هبوندا وديال دي لهان تيم بملك استوى دوني دي دعلا دي دكتشوكتان كسو دوادا ميدكرا وكمي ده برنامج كيني تحنا هاي الابور وعينو آلا بكو يغنو سوغانتا وح برنامج كيني يغو مرتيا ابوان محمد حسين أولاد اما بها الابور محمد حسين أولاد وكمي ده نالينتا يدان يرادا فالكية سوغانتا سيدو وكلا وح برنامج كيني نغلا غيب غادريا عبدالوهاب فيصل محمد بيدار او يسوغونا ان سيدو كلا حال عبور يوليبا دكتور ان اغهرين كسو دو محمد حسين عوض يوليبا بيدار ان سيسكو مده ندي سو دوية هاي خدير وانا دمدان تايادي يا حول وادينا دا عدكا باريكوما وات هاي ان هدي ان كسي سو عنو برامج كيرين وحي نوحال كانين كو قمان دونا ان تح بي نوحال كانين كو دوبي دونا محمد واترسي وهير تانيان لده تاسو een qeylaadhaan isla markaasina diirada saaraysa dhibaatooyinka ay bukaanku kala kulmaan ee bahda caafimaadka ama dhaqaatiirta oo runtii een arin in badan soo noqnoqotay hadalkeedu ay tahay een markaynu taxda ka nimaadno Cabdiwahaab isaguna doorkiisu wuxuu yahay inuu bal falanqayn yar oo kooban inoogu sameeyo een ugu horeen ku soo dhawow bal taxdaas baad een sharaxaad yar oo kooban aad naga sii doonto kadibna waxaanu gali doonaa in ereydi markale waad mahadsantahay waan dhawahay waa tabtaa sheegtay hirtaan iyo waa farax kamida oo ka farcamay tix kale oo leeyda loolan oo ka warramaysa hoggaamin tii bulshadu ay u baahnay ama hoggaamiyihii u baahnaa markii uu meesha ka baxay waxa hoggaamiyihii uu jiray imanka kiisa loo baahnaayay bulshadu wax tari lahaa markii la waayay oo marka hoggaaminta aan ka hadlayo aan ka wado tii ka soo bilaabatay Nabi Maxamed (alayhi salaatu wasalaam) iyo khulafada hoggaamintaasi markii ay meesha ka baxday wax badan ba raacay oo ah dhidibadii ay nolosha ku taagnay haddii noqoto aqoontii haddii noqoto ilbaxnimadii haddii noqoto caafimaadkii haddii noqoto dhaqaalihii haddii noqoto deegaanka laftarkiisii oo burburay marka waxyaalaha raacay hoggaaminta ama burburtay ayaa waxa kamid ah caafimaadka kan halkan u fadhina ah hirtaan iyo dhowr dhinac buu ka eegaya oo ka hadlaya dhowr ka dhinac waxa kamid ah bahdeena caafimaadka iskuma wada jiraane sidaysa u badanta in wanaagsan waa jirta xasaata waa laga tirabato waa la sheekhi sadaraadeed waxa jira imika mitalano kale niman magac nimanka ugu caansan magaca uu magacyada ugu sareeya bahda caafimaadka leh la kulankooda qura lacaga la kulantood aragto oo qofka bukaanka ahi uu arko waxa laga yaabaa qofka bukaanka ahi lacagta uu ku arkayo inaanu awoodin buu kuul yahayba way way dhacdayba uu la kulmay waxa laga yaabaa qofkaasi xanuun yaroo fudud buu sheeganayaa ama cunaha laga yarhayaa ama wax yar baa muday waxaa loo dirayaa waxaan meeshaba oolin scan soo mar dhowr sawir iska soo qaad dhiig iska soo qaad ii soo noqo qofkii wax ilaaliya wixiiba isagoo dee sida ay ku tahay inay ilaahay ogi ayuu haddana wixiiba soo wada sameynayaa oo imanayaa dabadeedna wuxuu odhanayaa waxaan waa wada negative de marka hore umayaga hayiba marka hore waxaan xanuunadan iyo waxaan aad u dirtay qofkani kama cabanay waxa kale oo iyaduna jirta inta badan markaynu iyagoo qura maahay soomaalida oo dhan waxyaalaha aynu qalloocino ee innaga dhankeena ka maroorsana waxaan u tiirinaa qadarka ilaahay baa qoray weynu nira farsamadeena ama duqoniimadeen aynu nira ilaahay baa qoray matalan dawo qaldan baa lagu siinaya deena waxaa lagu oranaya inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun wax yeel isma lahayne gefkaagi baad u sibir saaraysaa waxa weeyaan qadarkii iyo nasiibkii taasina waa ceebka orod oo waxa weeye qofku wuxuu cudurdaar u raadinayaa mar walba wixii isaga ka qalloocsamay si aanay ugu cadaan ama aanu waxan u qaban waxa kalood arkaysaa haddaad warbaahinaheena u fiirsato waxa ciidda ka badan tabta waxa weeye dukaamada ayuubaa waxa ciidda ka badan xayisiisyada isbitaal hebel oo niman ajnabiya lagu xayisiinayo waxa sorsowni waxaan miyaanay wax faafreeba miyaanay lahayn miyaan la kala shaandhayn sidii bakhaarada tartan waxay noqotay qaab tartana moogta dadka noloshooda iyo caafimaadkooda waxa kale iyaduna jirta oo laga maarmaana
إنهن حسنو دنكا دتكا دحدة قف مثلا مثلا كله قف كا دتكا وحلاونا يا دحدة إسكايل عليه قان حابين سبك عونين هدف عونين مرة خود وانين وقفكم حلونا يا بس ويدي الموت إن أو تبادلنا مركز وتكتو وحلقوسو كيشة يا كيشة دانو الدوينة والغورانا يو صدح بلود بعد استعماليسا دوينك هذا إما كصالية رسوق هذا ندل كان أين درس كان إيطوبيا دوودو أجوبة أن هذه أجوبة تطوى تطبات على استعمالها تطبات على استعمال حسا هذه كين نصدح بلود أما أو كبضا أي تبادلنا ومحي دوودو محي محا حرتا مركنو إنه قلنا أبورك شركة حوي قاب دفاع دفاع إلى سبحانه وتعالى شركة وسمي دوودو مركا وحا إيه أي ماشى كسارس أما أي رينس شقدي دفاع عن شركة وهي مركا ده نقف كون إحنا غني يقف نقول ولو نختارك وتشوجو آد وصيف عفاهين دون سجع عن وقت تجيو عن خيارة هرف صدق قف كون إحنا غني يقف نقول أو ماذا حنون يري هدوق وحوي كلعه هل كي أي هادين تو يرتشي في صدر لبس ساعة مسدح ساعات ده نسقى بالراحة وساقع إنه كنين دانت ده نقف كون إحنا غني يقف بلا يقف نقول عن شو أو نقول واحد كسته ولا سو دين عصوص على حنون وح كلا يدنا شرتها دو عن لحين بحدود ب وح كلا يدنا شرتها أو عين وح كلا ولن كرنا مثلاً دنك دمر كهاتين ونبعدنا ما حوينك قبل دمر كأي أور كلا هذي وح ترى حنون عادي أخو لسه كل ما وحوي صار دين عصارة انت أي مرحلة دا أور كإلا فوش اللي قاري أي كشرت مركها waxa jira imka mid tan kale xanuunada ka soo horay markii foosh soo dhawaatay sa jajabuu xanuun kale raadho kale gabadh baa laga yaabo xanuunada daasa kasbaahaya deena dhaqtarka la geeynaya dabadeed markaba al madax la isku ilaaha illallah maxaad ka daawaneysaa waa qaliin anuu waxa ka aaminsanay taas inay tahay hab ah interfere lagu yareynayo oo waxa weeye matan gabadhu oo waa wax la soo waaridey tan meel shishay noqoti oo gabadhu marka ay مر قلين كشو إلا بق قلين كشو صدح وحك إلا بوحك بدن قلين ما حملهش ده نويني ما كده شيء أي شو شيء سو أنا وليس تنبه يحتى حوله كريه قفصان ليدن ولاش يدا هايونا أي نقول سك قبر كفر يسات وما كسر كسر كفر أرحمه بدن أو نعاس أيو قبي كوره ميا كل إنت تنبه يسجنو قبي جنو قط تجدون لا يدي كان يدين دافع يدي بالشدة إنت كله يوحى كله عن دافع عن قبي جا قولي سحتا كسرني. وين يعني أنت هسه شكت وادي بتوينكي. and قبل كم يوم يجي هنا مسوا روني سامي مكينس يعني وحياه هذا وحال كوارك. ات هاي المشكلة دي يعني لقده ويك ربي خلاص. حوي حرتا حالكو دليش لفتر كيو دمر بحال نقطة. ويمكن مثلا نقول شار كاغو دلعسن. هدي يعني راح ذو شار كلو دلعسي. إما أورني سين محن كسامي مركب عقلك كسينية طلا هدي عن سكلا أودي يقول كل هذا شعر كطلنا دين عيون أحسن أو من خاطر سيون مرنا دين عدليش مركب قابل لليد بوصل جاي حال كنا وكتشر أو مركب وطف تعصو واي هذا بروح نقول دونا ميرسيا قبي قو خصوصا دونا بسم الله هم برا قبي قمر كواح قال قصنا يعني أنا صاحبنا يو آد سوغانتا رجع عن وقدم بياه آد عدي محمد آد شاعي هم برا عباس با مرتدى هير أول يجي هير تاني راكتي يكون هذا هوس كمل الحوب أوها كلابتي يفردي هذا الدنيا عيسى بوكا ويجو آدم وحيوان هو رياي منهم قذين وساق عاه بنتي ويان هوراتي اللي توهم جيه بدنا وقار يقعد إذا ما صدى أضاح والكركو أهاي وحلا جوها جاجا كبتي ديرهم هوراني هروك هذا ساق أبو طربان هارف بدياي هبع سنة قارنا جود جا هات الناقة عاي inta hebel dr loox sheemaatihan qoy ee jeer hayaan loo galay hawo dhuganeen ee lagu hungoobay bulshada habu shireenay in cid hor joogsan ka badan haadka oogada baahiya hamuun baa wado way halwanayaan wani man hunguri daydaya iyo hooda lacageed haamihii saboolay rabaan inay higaagaan horwadida waa duul gudbo loo hanaan baray waxan hoosba loo dhugan inay hadis ka leefaan dad intii la heeriyay intii hedadu sii dhaaftay hogol raac waxay soo dhigteen ka hinji weeyaan وحالا له قليل يا حيما وحوش كالله ماماي كل هدان هنان دولد نما هير كستابة قاعد هما دي دالاقو يقان هوا بشي يقيل كل كسموهو هي اللي اترسادو وحبين دمي
cunto heen leh daribtii hufnayd ubadma hiigaane waa kuwa hagaaskii iyo nabadii hagabsii waayeele hinraagga socodkii dadkii hala mashluuda dadkii wada muraayadaa la wada xiday in ma yaro sebiyaa lagu odhanaya macaan buu ku soo dhashay hadimada marbaa laga baxaa lana hobsheeyahay had markii la joogaba la yaab heerayaa imane ku hawadi iskaankana xigsii hayga sare geeda waxay hadal dhagaa ugu ridaan hadurdan weeyaan haydaaro waxaa kuugu filan iibsa hawadaase hormuud baanu noqon kii aqoon hibadii saarayde waxaa nolosha haydhaar ku furay horiyada jaan ku halwiya sharoobada ku dara halal u siimiisa halbeeg ma laha heeraab sidaa hubinna yeelkeede halaq iyo abeesba u hadhi dhuuxi hooyada wataay maxamed oween aada baad mahadsan tahay kulli anoo dhegta usii raaracinayo ayuu meel isku dambeeyey soo dhammaaday mushkilada dee badan oo dadka in badan kusoo dhex noqnoodayna wuu taabanayaa oo waxaasoo dhan mawi jiraan cabdiwahaab haddii aan adiga ku imaado balgaba iga wan wada dhegeysano weyno wan wada aragnay duurkaad ku lahaydna wuxuu ahaa falanqayn kooban bal intaa maxaad ku daraysaa bismillahi raxmaan raxiim والعاقبه للمتقين ولا عدوان على الظالمين قدها نورتو ما حسنتين ان محمد ابغان كان الله بركيه رنتي تح عادي ادم يسام ان او مدهان يمبدا هان يم ميسان هان باضف يعني اي رنتي و نمري ان حي ما صدنا اي كتهي مد مر لا ارجع waxaan filayaa waa intaan sugaan arkay waa markii koowaad ama waa markii koowaad ogaalkii ee qeybtan arrimaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo goobaha bukaanka u tago waa maansadii koowaad ee mawduuc ahaan la xidhiidha arrimaha bulshada in badan sugaanyahanku way ka gabyaan laakiin mawduucaas si tiraaba loo soo gudbin jiray laakiin habtix ah waa markii koowaad ean maansada arko horta runtii aad baan ugu mahadnaqaya waa qayb cusub iyo baraarig cusub oo sugaanyahanku uu ku kala foolaasan yahay inuu mar walba abaaro boogaha iyo meelaha bulshada ka liigiso runtii aad baan ugu mahadnaqaya qeybtaas inay tahay mawduuca intaan anigu garanayo mawduuc ugub oo waxa weeyaan dihin oo isagu doortay waxaa kaloo raacaa mawduucani waa qayladhaan saan arkaynaba arrimo dadka oo dhan taabanaya oo qarannimadeena taabanaya qul xajecladeena iyo sii noolashaheena iyo jiritaankeena taabanaya ayuu sal ku leeyahay arrin markaa qeyladhaantiisa la dhayarsan karo horta maaha maadaama uu fariinta uu gabaygaasi xambaarsan yahay ay saa u culus tahay abwaankuna boqorkii maansada oo gabay ah ayuu ku cabiray eray xulashada iyo midhaha uu kusoo gudbiyeyna runtii waxay ahaayeen meel midho u qalma gabay fariin noocaasa xambaarsan ama dhambaalka intaa leeg inay xambaaraan waxaa kaloo raacda gabayga intaan ka arkayay ilaa sideed tuduc buu qaybsamaa tuduca koowaad oo araar ah oo intii gabyaga loo ogolaa marka laga tago toddobada tuduc ee kaleba waxay xoogga saarayaan dhibaatooyinka iyo dhaliilaha rasmiga ah ee aan u baahnayn faahfaahinta iyo cadeymaha dheeraadka ah ee bulshada badankeedu aad dareysan tahay bulshooyinka dhaliilahaas way badan yihiin in la cabirayo inaan la cabirininba way jiraan dhibaatada waxaan aaminsanahay dhibaatooyinkaasi inay wada jiraan saameyn halisa iyo riiq daba dheeraatay na inay ku tahay bulshadii weliba gaar ahaan dadkii nugulka ahaa ee bukaanka ahaa in wax loo taro iyagu wax lahaa in waxa weeyaan wax tardaaye markaa wax yeelo iyagoodii ay kala kulmaan waxyaabahaas waxyaaba badan oo isbiirsaday baa keeni kara meelo fara badanna way ka iman karaan dhibaatooyinkaasi kulley gabayguna wuu sheegay inay qeybuhu kala duwan yihiin marka mid kastaba saameyn fara badan bay yeelan karaan dhibaatooyinka ugu ballaaran ee goobaha caafimaadka iyo dhakhaatiirteena iyo goobaheena inkasta oo mar walba aynu inagu bulshadee maanta dunidan aan waxa ugu badan ee qofku baahiyaha aasaasiga waxaa ka mid a caafimaadka marka mar kastaba baahiya caafimaad aasaasiga ahi maadaama uu caafimaadkii uu yahay halkii ugu sarreysay ka taagan yahay horta ama goobaha caafimaadku ha tayasnaadaan ama yaanay tayasnaanin oo waxaan lagama maarayn oo waxaan marnaba loo ololeyn in loo tago waa lagu khasban yahay dhibaatada ugu badanna waxay timi meesha inay dhammaan dhakhaatiirta iyo goobaha caafimaadka iyo dadkii meelihii bukaanku ay kusoo hiran lahaayeen
in wax ugu weyn ee saameynta keenay tahay inay ka maqan tahay kaalinta dawladnimada waxaan aaminsana dibatooyinka ugu balaaran ee waxa weeyaan lafa jabka inagu ah waxa keenaya inaanay ka dhex muuqanin kaabka dawladnimada ha kowde fakaag badan ba ka jira awoodii dawladnimada ee lagu xakameyn lahaa dibatooyinka lagu la socon lahaa inagu seen ognahay ba dal ahaan Soomaalina waxaanu qaadanay suuq xorta ah free market baan ku shaqeynaa taasi de waxay ahayd inay noo soo kordhiso dheef ah in la tartamo oo dawooyinka lagu tartamo dhaqaatiirta lagu tartamo aqoonta lagu tartamo marka de si bareefad ah oo xor ah wax loo tartami karo oo ay dadku bulshadu kala doorashooyin helaan bay ahayd saasa saxdu ahayd soo ma laakiin suuqa xorta wuxuu keenay iyadoo markii dawladdu soo fargelin weyday in ay yimaadaan dad qowleysata oo dhigmiirata oo kala ah runta marka laga hadlo dhaqaatiirteena in badan ka mid ah sharaf bay leedahay in goobo fara badan oo deen wanaagsan ay ku jiraan dadku isku muuqda jiraan waa bulsho balaaran oo goobaha caafimaadku weyn balaaran yihiin waana baahi maalin la jira meelo fara badan iyo wanaagyo fara badan iyo dheefo badan ay qabteen baa in ku amaanana laakiin haddana waxyaabaha indhah laga qasan karin oo goobo fara badan ka soo noqda ayaa jira waxyaabaha ugu balaaran ee aan aaminsanahay inay ka jiraan waxa kamida dhinaca daaweynta dhinaca xirfada dhaqtarnimada dina ala talenta iyo la xajalada qofka bukaanka markii hore kharashkiisa iyo caafimaadkiisa markii hore la xajalada laga leeyahay qaabka loo la macaamilayo iyo sidoo kale shaybaadhada haday noqoto in sida loogu dirayo haday noqoto xogta ka soo noqonaysa iyo jawaabaha ay u helayo intaba dhibaato ka jirta een dhibaatooyinka aniga gabaygu wuxusayo si fiican buu fahfaahay xayabaha la yaabka waxa kamida dhaqtarkii wuxuu awood u helay inu isagu noqdo ki dawada qoriyay oo aanay dawladdu jaangooynin dawada laba inuu isagu farmasiiga dawada laga qaadanayo lahaado oo farmasiiga dhaqtarkiisa ku dhex yaalo oo rabo inay dawadiisa isaga tuu ku qoraad ka gadato inuu hadana samaysto si aanay dawadii aanad meel kale oo aad adigu door bidayso ama tay ahaan ha noqoto ama ha noqoto dhaqaale ahaan baad ay haysanayso inaad ka soo iibsanino uu faru isagu la garanayo kaliya ta qofkan shaqaalihiisa ay garanayo inuu ku qoro waanay waxa weeyaan aan halkan kala bixi karin inaan adigu xor u ahayn inaan soo iibsato marka inuu dawadi qoro inuu shaybaarkiisa u yeesho inuu wax kasta isagu sameeyo dadana waxa soo dhameystiran ciidina soo faragelin caalamkana kama dhacdo caalamka meel waxa weeyaan dhaqtarka iyo dawadi iyo intaba isku xireen wuxuu isagu wada leeyahay dima jirto gowde dhaqtarku dawadu qora dawada meesha doonto ka soo saarsan waxa weeyaan dhaqaatiir kale ayaa profession u haysta taasaa horta keenta inay kaalin la'aanta halka ka jirta ayaa laga faa'iideystay waxyaabaha inagu dhacay waxaa ka mid ah dawooyin halkan waxa laga yaabaa ninkan dhakhtarkiisa dhakhtarkana joogto taala oo $5 waxa weeyaan suuqa ku taala mararka qaar ragaba soo qaadba in adiga $10 ama $100 lagaga iibiyo anaba cabdihaabo taa ku cadeynaya waa inuu isogeyno dhakhtarku wuxuu ii soo qoray dawo laba irbadooda hal mar la qaadanayahay qof bukaanaga iyo hooyagii marka waxaan tagay qoladoodii waxaan ku riwaayay mise waxay wareen $100 waan yaraa lacagtu culays badan iguma yahayn hase ahaatee waxa igu yara noqotay laba irbadooda hal mar la isticmaalayo aan xidhiidh ahayn oon soconin haddana barwaayo caduhaabo suuqan tagnayo waxaan u tagnay qolo kaloo dawada ka iibisa haa waxaan ku nidhi dawadaas ma haysaan oo haayo waayo mise waxaan $10 waxa u dhaxay $90 baa u dhaxay sida aad arkayso qofku iyadoo markii horeba colaad inoo sheegay iyadoo bukaanka waxba loo qabanin oo aan weli shaybaadh iyo cabashadiisa la tixgelinin in maxaan ku dhahdayay dhakhaatiirteenni ay soo rogaan xeer ah in dhakhtarka araggiisa ay ka horeyso inaad kaar usii goosato oo weliba kaarku de kaar in loo goostaa waa caadi laakiin kaarku inuu lacag noqdo weliba lacagta uu rabo haddaad wax qabtay hadaanad qabin ba inuu urid lacag uu kaala sii tago dee kaararkan weliba sii kala qaalisan yihiin weliba sida marka dhakhaatiirta lagu kala qanacsan ama xagga magaca ay iyaguna qiimihiina u kordhayo halkiiba halkaasa horta iyadu markooda horeba soo gelitaankooda ganacsi noqday oo dhakhtarkii cabashadiisa intaanad qofka la gaarsiinin ayaa markiiba ay bilaabmaysaa horta inay qofkii markiiba private oriented in qofku faa'iido doon yahay aad markiiba bartaa ka aragto taas wayba iska fududahay oo qofku haduu galo qof dee baahan oo u baahan ee cabashadiisa la dhegeysto weeyaan laakiin waxyaabaha kale aan dhakhaatiirteena jaangoysnayn ee dhibaatada inagu ah waxaa ka mid ah oo in badan in loo lugnumaada ah
كباسي تجا يا أود ودختركو معلن كيقول له إمس قفوا ودختركو عبشي سدي جسنا كرا ودبو قري كرا أما لا أما كرا إلين قفوا أنت مددوا الشقية ولا يقنا صامة مرحين تذكر روح كله يبقى نظر الحديد إلا حديده وحويان وحك على بدن بقى نظر لسود أيه كارر خلاص شرايو يا وقت قدر كتركو هي بقى على بدن كودي وأنا وح عامه ولا قرني تاسو وحي كأنت أديك ولا عكسه بحي أو لقاسه قاضي إن الدكتور كيو ما أنت ولن دقيقة سنة لو أتوقف تيم كل حساب تما يلين تضوات توقف بعوف ليه وحنا هيسال الله ساعد ودوره كودي إنه مركب كوي ما ده كل هاي إنه كده ببصي أنا أذن كل بدي اللي بيشي جنبه وحاجة أسي تشيست كودي وأنا قف وقت كفيلا أنا سنين هل كان حقت أوه رأسك خالد أنت وأبرتاس كودي نختار كي أو كل حساب تما يترى ضدك أيه وح إيمان يسأ إنه أديك أنا تيم كسيلين marka cabashada adi soo koob soo koob soo koob inuu kugu dhaho haduu ugu nadnaado haduu ereyada ugu horeeyay xagaa waxaanu si ku hadhigaysto marka ugu horeeyay maadaama waqti badan ku haynin oo uu xitaa shaybaadhadu ku diri lahaa aanu ogaanin waa inuu shaybaad guud ku diro marka oo dhobal horta dhig iyo aaniga wax taa kaawde inuu qofka la wareysto oo xogti wax lagu cabir lahaa qofka lagu garan lahaa ayaa horta jirin waxana taana waxa keentay saameynta ah in dawladdeena iyo dhaqaatiirti loo xadidinin imisa galinkii kasta ama shiftii kasta inta qof baa loo shaqeyn kara gabadha marka iyadoo qofku 15 qof awoodayay ayaa wuxuu soo deesanayaa 90 qof taana xaqooq bukaanku halka way ku lumaysaa horta wax weyn waa dhibaato jirto goob caafimaadka laga cawdo waxaan ku sii saagnaa gudii gabadhi een kulli dhibaatooyinka badiin een maasadana nagu sheegayo dhaxeedu ku jiraan een isla taa gaabka dowladnimada sheegayso waa toogu weyn imi ka taagan waxa weeye in dadkii mar horeeyo baahida amba adeeg dowliga ah ee caafimaadka in bilaash looga dhigaa hayd qofkiintu jeebkiisa ka bixiyo hadana dhibaatooyinka inta lag marayo ayaa ku sii daran ee markii dhibaatooyinka nimaado bal arrimaha adu labadii dhinacba lagu badkin jirtaa dhankiisu waa yahay kan wad lagu badkin jirtaa baahdi caafimaadkana sibaad uga mid tahay ee bal halka marka soo ururso waxaad xal waraagta horta dhibaatooyinka waa kuwo marna dawladda ku xiran marna suuqa iyo qofku dhimirkiisa umada ama dhimir baa xira ama diin baa xira ama dastuur baa xira sharciga ee umad waxa weeye qofka waxa weeye xitaa anu isagu dhimirkiisu xiri waayo marar fara badan la xisaabtamo oo de sharci qabta la helo ay horta muhiim ah een dhibaatooyinku intaanu kuma eeko weyn soo urureyna shaybaadka laftirkiisa waa waqtigi waxa ugu daran ee maanta dalkeena dhibaatada ka ah waa shaybaadka laftirkiisa oo mushkiladaha soo kordhay waxa kamid ah ninka ilmaha shaqaalaha shaybaadka la geeyo waqtiga iyaba ku shaqeyn lahayn inay tan u baahan yihiin waqtiga ay ku shaqeeyaan bukaankii dhigay ama waxa weeyaan saxar wixii laga soo qaaday ay u shaqeeyaan isagoo 4 qof 5 qof awoodaya ayaa 3 qof dakada laga keenay hadduu dhameystiri waayay inay shaqadiisa buu galaafanay marka iyaga laftirkooda culays ah inaanay jawaab ku filan ay aanay screening-kii saxda ah sameeynin oo ay waqtiga dadajiyaan tabeetana jawaabtan in qofba mustaqbalkiisa ku xiranta xanuunka lagu sheegi doonaa ama waxa xogta ka soo bixi doonta waa wixii lagu daweynayo marka hadii aan la iska xil saarin oo aan tan xadidinin waxa keenaysaa qofka in waa sababta hadda saddex shaybaar kala duwan martid aad arkay saddex kala duwan bayna jawaab ku soo baxaan dhibaatooyinka waxa keenay dadka loo shaqeynayo waqtiga lagu yareynayo dadana ninkii shaqaalaha uu culays baahay saaran load far badan ayaa qofka saaran waxa kale imaanaysa qofka sidaas ah meeshu ugu muhiimsanayd jooga goob caafimaadka oo ah qaybtii jawaabta iyo xogta ku xidhnayd meelaha ugu dulman weeyaan qofka shaqaalihii waxa weeyaan isagoo time-ka ugu waqtiga ugu ballaaran shaqeeya marka loo eego goobaha caafimaadka haddana lacagta ugu yar bay qaataa gabadhii dadka xirfadlayaasha ku shaqeeya shaybaadhku dhaqaale aad u yar bay qaataan isagoo culayska inta leeg la saaray marka qofkii meeshii tayo xumaa ka soo baxaysa waxa kale ka soo baxaysa qofkii inaanu qanacaba ku qabinino waxaanu shaqeynayaa iyo waxa kale badan iyo wuxuu qaadanaya halkaana cadaalad darro fara badan oo xogtii baa ka xumaata taas hadaba tacadiyadaasi iyagoo intaasoo dhan galaafanaya dhaqaatiirteena inay culayska ay dawada ku iibinayaan ay kaaga darantahay inay iminka maanta bilaabato inay si xor ah China iyo India looga soo iibiyo dawooyinka oo dawooyin badan oo been abuur ah oo bukaanada wax weyn dhibaato yeelaya dawada iminka haday tayadeedu yaraato oo been abuur ay noqoto ama laga soo yareeyo sababaha ugu waaweyn ee ganacsateedana ku dhaliya inay dawo tayadeedu hooseyso ay soo iibsadaan waxaa ka mid ah dawooyinka inta badan baahiyaha ugu badan loo qabo waa qaali iyaguna markaa ma awoodaan inay dawadiyo dhammaystiran marka waxay raadiyaan haa kowde si ay dadana suuqa ugu tartamaan dagootigii hore ka tagi liidata oo jaban ayay soo qaataan taasi waxay dhibkaanka ku haysaa ugu yaraan 5 dhaawac bay ku keenaysaa kowde qofkii oo waxa weeyaan halka ay waxtar dawadu ay ka ahaan lahayd dawadu waa mindi saaf la weey waa mindi baaf leh
مرة دباتي كنتا مرة دباتي كنتا مرة دف بكنتا وهاد بوسيل لوجا فايست تود هاد تيدا ضل ديمو وحكيني ساقفك هنا يحويان وإحنا عفمات كيسنا ترينين عفمات درنا كوسيس وحيا ما دباتي دكوا عايز حكم الدوين كبيان أبور كعما تويد ليدتو هاد قفكي إنه حنوم كي قوتي ما وحكروا كنتا أقول قفكو سدكتو ما دام الدوذي وقاطين وهو الدوذي بعد هذا ما يستطيع دوك لو ما بهني ده تنا وإلاوان وديب سو شيء بعد ها تتنا سدك شاب بدنا قفكي حتى حلي وحلاقي قبلناها ودافع بيكو كنتا لأن دوذي وقت يقول قرأ لما يستطيع وقاطي وحنا لقيا بتيه ديناني دهين مكان وقف حنوم كنا قفكي كتجين سدك شاب بيكو كيني سايو دباتك على دقالي هنا ولا قد عيا يقفكي سو حنوم كيس اللي قد دوين عيا دقالي بدنا معلوم البو إنه صار نقطة تتنا دوين كنا صينا يعني نقطان وحبك ما ترى waxa kale ugu daran in dawooyinka been abuurka ama tayadu leeyahay waxay keenan qofka inay dhaawacaan kaliyihiisa iyo beerkiisa oo waxaan la kaliye inay falistaan qofka waxa ma soo dadan jeebi kamid waxa kale la sheegay dawooyinka been abuurka ama tayadu leeyahay inay yihiin waxyaabaha ugu badan ee maanta caalamka waliba gaar ahaan dadkeena ku kordhiya kansarka kowdha waxa kansarka keenay bay kamid yihiin ugu faraha badan dhibaatooyinka inta leeg waxay xadidi laha iyo dhimirkii waxa weeyaan u soo jeedi laha horta uu nagu yariyo een waxaan xal u arkaa kan soo koob een horta kaalinta dawladdu aad bay u weeqan tahay dawladdeenu inay kala saarto dhaqtarka iyo meesha dawada lagu iibinayo si aanu dhaqtarku isagu dawadiisa kugu socodsiinin waxa kala madax banaanan la dhaqtarku si cadaalad ah wuxuu qorlaa maadaama aanu dawadu qoriyo isagu waxba ka faa'iideynin oo bukaanka ay u dantahay wuxuu u daneynaa bukaanka isagu ma u danaysteen marka farmasiigiisa dawada imisa ay noo taala iyo taa ku soo sii kamu fikireen iyo tirada laakiin wuxuu ka fikir lahaa meeshu doono qofka ka ibsaday wax wax taraya si in dawada iyo wax qorista danaysiga laga saaro waxa keenaya in anuu waxan xal u arkaa marka koowaad in la kala saaro dadka dawada qoraya iyo dadka dawada iibinaya waxan kale oo xal u arkaa in dalka laga mamnuuco sharciigan ah inuu doktor kastaaba awood u leeyahay inuu fartiisa iyo isagu doorto wax ku qoro oo cid gaar ah marka la macaamilo gaawdi waa in qofku uu bukaanka ila lacag baa laga qaaday dawadiisa isaga caafimaadkiisa ka taalinaya inuu meesha uu marka tay ahaan u tuhmayo ama uu wax weeyaan dhaqaale ahaan isku bixin karo inuu wax ka soo iibsan karo in loo xirisiyo oo qofku wax weeyaan sharci qabta doktorkan fartanaan cidba garanayn in ku soo qoray tay in dalka loo sameeyo oo lagu la xisaabtamo marka in doktorka baalmarada ethicski ay anshaxi caafimaadka baalmara qodobka ugu dambeeyayna waxa weeye dhaqaatiirtu een dadku waa dadkoodi umado waxba soo waxba bay dhasha halaga yaba mar walba dadka ugu dhaqaale soo geysta badan inay yihiin laakiin haday faa'iido doon iyagoo ah ay ka sii badiyaan cawaaqib xumo fara badan oo xitaa iyaga bariga dambe sumcad xumo badan iyo inay bulshadu ay ka aamin baxdo bay ku keenaysa oo meheradahoodu sidan kuma sii socon doonaan waa adiga hadaba arkay dadkeenu markay aad iyo aad tayada iyo qaab dhaqanka dalkeena ay saluug badan ka muujiyeen waa tan markay Itoobiya lagu sii qulqulay waxyaabaha keenay in dadkeenu Itoobiya iyo Turki maanta u sii yaacaan waxa kamid ah inay ka sii aamin baxayaan doktoradii halkan marka si ayn waxa weeyaan de waxay umusha u danaba ilmahaana u danee doktorka leftirkiisa iyo goobeyna caafimaadka waxaan kula tarin lahaa deenina meheradiisa ma xilo een qaabkay hadda u socdaa waxay noqonaysaa inay bulshadu ka aamin baxdo loona arko dad digmiirata faa'iido doona laakiin aan wax bukaan u daneynayn maadaama ay dawadu iyagu u sameysteen faraayil leeyeen u sameysteen shay baarday doonaan u dirayaan dhaqaalaha qofka ku baxay iyo qalbiga ku socdaanay eegaynin sidoo kale aan iska xil saareyn xitaa patientka sariiraha loo sameystay imi qofka hadii la dhaho imi halkan oo kale lagu baxnaaninaya de anu habeen iyo laba habeen ku jiri kareen dhaqaalada aan suurtagal ahayn xitaa meeshoodii lagu seexanayo sariirihii xitaa aad arki kareysid marka inay meheradii dadkii bal iyagu faa'iidadoodii si ay u joogteeyaan inay bal dib suuq u eegaan iyaga laftirkoodu bal ay dad aqoonni weeyaan waa dad ee waxa weeyaan lagu soo tabcay dadaal farabadan galay waayo aragnaa runtii inay iyagu bal dib u qiimeeyaan qaabka ay ku socdaan dariiqa saxda ah ma yahayo in iyaga laftirkooda jaanis siino in iyaguna iyagu wax is saxaan Soomaali waxa tiraahdaa fal aan laato lagu haynay faruhu istiidan maanta idii dadkeena aqoonyahanka ah ee waxa weeyaan caafimaadka bartay hadaan iyagu dib isu saxin een runtii cid dusha sharci kaga keenta ama ku qeylisa waxba lagu ma saxi karo bulshadu way isku wada taala markaan waxaan oran lahaa bal iyaga laftirkooda dib hayso saxaan waa ka baxay waa tahay in aad bad maasan tahay daawad ilintaasi waxay noogu yidil barnaamijkeenin ama wax halqadeenin oo kamida barnaamijka taxanaa ee abuur ee suugaanta kaasoo aad si taxanaa uga daawataan shaashada muuqabaahiya CBA TV barnaamijkan waxa igu marti ahaa
halabuur maxamed xuseen olaad oo dhan ayga midigta fadhiya iyo sidoo kale isaguna halabuur cabdiwahaab faysal maxamed baydaar oo isaguna dhan ayga bidixda fadhiya intaynu ku kulmi doono mid kan oo kale ah waxa barnaamijkani idiin daadihinay anigu waa khadir qowdhame waa duubistii cabdiraxmaan gacayro idil ahaantii waxaan leenahay ammaan alla.